soo dhaweyntii si ay kuugu yimaado iyo ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducaysayee aad u ducayso waxaana ku soo dhaweynayaa wasiirka markaasna madax sultaan aadan iyo saddex madax dhaqameed oo kale waana inoo koobnaan doontaa insha allah waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo guud ahaan dowladda soomaalilanda aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay imikana qaabilaada sultaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno dee hadal badani ma jiro mudane madaxweyne waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta annaga oo wadna oo gelbinayna sultaanka cusub sultaan daawuud sultaan maxamed sultaan cabdilqaadir aada iyo aada baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halkan iska taagtay aada iyo aada baan magaranaysaa uga mabsuudnay sidii aad uga hadashayna si ay ehelnimo ka muuqato iyo mas-uuliyad iyo madaxweynenimo iyo tacsiyad bay ahayd oo waan dhegeysanaya hadalkii wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu allaha nimcadan badan ina siiyeyn ayaa mahadle aynan koobi karayn ee nabaddan aynu ku wada fadhinayna siiyey ee dowladnimadan laynagu kuunyayay inuu siiyey baynu u mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin mahad labaad madaxweynahaynu mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay soomaalilan sultaankii dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimaysay iyo sultaankan cusub calee masaarkiisi siday u garab joogsatay intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa waana ku mahadsantiin iyadu sultaanka sultaankiisii sultaankii niyey oo soomaalida hore ugu mahmahdo layidhi awr laba la siiya dhar wanaag kufaan ma leh uu sultaankii guud yahay aada baan idinku mahadnaqaynaa waana ku mahadsantiin waxa hadalkayagu ku urursayay waa ku mahadnaqaynaa sidaad isaga xil saartay sultaankii dhintay geeridiisii iyo sultaankan cusub calee masaarkiisii soomaalilan guud ahaan iyo madaxweyne adigaba waa kugu mahadnaqaynaa waa ku mahadsantiin dalkana waxaanu leenahay waxaynu ku dhaqannay ee aynu ku dhisannay waa dowladnimadaynu haysanno iyo nabaddaynu ku fadhina nin waliba xil ha iska saaro nin waliba ha ku taco waxaad ku tacabtoun baa lagu intifaacaa hadalkayga intaa kusoo dhaweynaya intaa wey dhammaantiin waan salaamaya madaxweyne gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya waxaan kuugu salaamaya sidii wanaagsanada sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii calee masaarkiiba uga soo qayb gasheen adduunyadu dee waa ka nasaar ka nasiibo nina waa sii socdaa nina waa imanayaae suldaankii inaga dhintay ilahay naxariistana ha siiyo suldaankan cusubna ilaahay hawsha ha fududeeyo aada iyo aada waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ay u karaamaysay walaalkay aaskii suldaanka dhammaan dowladda oo dhan mahaddaas oo dhanna madaxweynaadaoo le iyo dowladdaada aada iyo aada baan idiin wada salaamaynaa dee tacsiduun baynu iskugu nimidee sidaa qaranka weyne soomaalilan uga baxuun buu inooga wada baxay ilaahayna waxaynu uga baraynaa inuu ka waraabiyo jannadii firdowsa sida khayrka laalahay la waafajiyo suldaankii dhintana allah u naxariisto suldaankaa cusubee yaree da-da yarna ilaahay xilkaa ku asturo madaxweynahana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsane aakhiradiisana uu ku wanaajiyo adduunkana uu maxay ahday si wanaagsan uu kaga tagayo khaatimo wanaagsan maan raxiim aada iyo aada baan idku mahadnaqayaa odayaasha salaadiinta oo suldaanka daa-uud suldaan daa-uud suldaan maxamed suldaan cabdilqaadir aada iyo aada bay sharaf noogu tahay marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan oo aanu u ducayno oonu saragno qof ahaana sharaf ba ay tahay suldaankan intii dhimatay suldaan maxamed ugu dambeeya allah u naxariisto wixii muslimiintana allah u naxariisto innagana allah inoogadaba naxariisto dalka iyo dadka iyo dunyadaba allah inoo barwaaqeeyo masaa'ibkaa ka dhacaya madaqada inu degannahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh ilaahay hainaga nabadgeliyo intaas waa duco ilaahay tii aabihii awiyaashii tallaabadoodi raaca allah ka dhow halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd insha allah ayuu mari doonaa kii dalka degenaansho iyo iskuwad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda ayuu ilaahay idinka ilahay ka dhigno isagana taas aynu baryayna
قدارك رجل مين.